أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة أيها الأحبة قال تعالى في محكم تنزيله يا بني آدم إما يأتينكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي فمن اتقى وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون أيها الأحبة إلهي سبحانه وتعالى وحو كتابك سكت المامية reer nebi aadamow hadduu idin yimaadaan rusul xaggayga ka socota oo idinka mid ah oo idinka warramaan aayaadkayga baa ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala faman ittaqaa wa aslaxa falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun kuwii ilaahay ka cabsada ee qaata waxay rusushu la timi oo wa aslax suubanaado hagaagsanaado acmaashiisa fiicnaysiiya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun tiiraanyo iyo baqatoona korkooda ma ahaanin baa ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala insaanka mashkiladaha ugu badan ee dunida ku qabsada waxaa ka mid ah alkhawf waalxusn ilaahayna subxaanahu wa tacaala aayaad 14 gaadhaya buu ku tilmaamayaa waxyaabaha khawfka iyo xusniga bini aadamka ka kaxeeya waxay culimmadu yidhaahdaan isu imaatinka bini aadamka iyo maamuladooda taariikhda bashariga bay yidhahdaan waa macdala waa dhibaatooyinka ugu waaweyn ee taariikhda bini aadamka soo mara fii kulli zamaan wa makaan waqti kasta iyo meel kastaba waayo aadanuhu qumanidu waxay ku jirtaa ilaahay kitaabkiisa markuu ka tago laba mid unbuu maraa bay leeyihin ima طugyaan aw alfawda laa amna wala istiqraar deganaanshiyo iyo nabadgelya ma dhacda bini aadamku haddii aanu raacin ilaahay kitaabkiisa labada gebi midunbuu ka dhacaa mid ah fawda dadku inaanay yeelanin kala dambayn oo fawda ay noqoto fawdaduna dil iyo dhac iyo boob ayay sababtaa aw iطugyaan ama dictatorship oo isna dhanka kale ah kuwo kibray oo qooqay inay dadka maamulaan oo dabeetana dadku uu xorriyadooda iyo karaamadooda iyo dadnimadooda waayo oo iyana baqa iyo cabsi kale ku abuurta waxay culimmadu yidhahdaan labada dhanba
hadday fawdo tahayna waa baqa iyo cabsiya cadamu listiqraar degnaanshiye la-aan hadday dictatorshipka iyo tuqyaanka noqotona iyaduna waa cabsi iyo deganaanshiye la-aan idan bulsho ama ummadi waxay heshaa alamni الnafsi waاlijtimaaci naf ahaan iyo bulsho ahaanba waxay nabad noqotaa wuxuu qofkiisu nabadda dareemaa qof waliba marka uu raaco ilaahay subxaanaه wa tacaala ariiqiisaasi deganaanshiyaha iyo nabaddu waxay culimmadu ku tilmaamaan inuu yahay sulamu الtaqadumi wاlxadaara horumarka bini aadamka iyo xadaaradiisa sallaanka loo fuulo inuu yahay alidiraab wاlkhawfna dadkoo degi waayo xasilooni la waayo nabad iyo amni la waayaana waa طariiqu takhalluf waa jidka dib u dhaca ee noolaha uu maro ilaahay subxaanaه wa tacaala wuxuu inoogu tilmaamayaa ugu horeyn nabadiyo amniga in ilaahay kitaabkiisa laga helo faman itaqaa waaslax falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun ina aladiina qaluu rabbuna allahu huma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun alaa ina awliyaءa allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun xawaalay 14 aaya baa ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa haddii kitaabkiisa lagu qumanaado haddii diintiisa la raaco haddii rusushiisa la rumeeyo haddii jidka ilaahay uu dadka u soo dejiyay la raaco haddii hanuunka aniga iga yimi aad raacdaan baa ilaahay leeyahay falaa khawfun calaykum walaa antum taxzanuun weeyaan baqa korkiina ahaan maayo murugana korkiina ahaan mayso bale ilaahay subxaanaه wa tacaala nabadiyo amnigu si ay aadanaha faa'iido ugu leeyihiin jannadiisa markuu ka warramayo wuxuu ku tilmaamay inay tahay daarta nabadgelyada oo aafaadka dunida ka dhaco dhan in lagaga nabadgelayo lahum daaru الsalaami cinda rabbihim baa ilaahay ku tilmaamaya daar nabadeed bay alle agtiisa ku leeyihin ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa wuxuu dadka ugu yeedhayaa inay daartaa nabadeed tahay wallahu yadcuu ilaa daari الsalaami wayahdi man yashaau ilaa siraaطin mustaqiim bale ilaahay islaamnimadaba wuxuu ku tilmaamay waddada nabadda inay tahay saa daraaddeed baa ilaahay wuxuu leeyahay qad jaa'akum min allahi nuuru wakitaabu mubiin yahdi bihi allahu man itabaca ridwaanahu subul الsalaam jidka nabaddaa ilaahay ku hanuuniya ciddii raacda kitaabkiisa wayukhrijuhum min الظulumaati ila الnuuri biidni wayahdihim ila siraaطin mustaqiim amnigu ayuha alaxiba waa nicma kow waxaa lagu helaa ilaahay kitaabkiisoo la raaco hadday dadku diinta alle si qumman u raacaan kow waxay helaan iطmi'naan qalbiya amni nafsiya naf ahaan bay u degaan naftooda xasisha warwaryo tiiraan iyo muruga kuma dhacdo meeshuu u socdaa buu garanaya xagga rabbi inuu ku socdo xaggu ka yimuu og yahay meesha dunidu ku dambaynaysuu garanayaa ilaahay in layswada hortaagayuu garanaya saa ogeed baa ilaahay wuxuu leeyahy وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين إلهي وحينات المامية ألا وحيدين يبوهي كوا إيمان لقها لأيدين كمدة الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات إيمان يعمل صالحة عدي لقها له إلهي وحوب بلن قاضي ليستخلفنهم في الأرض للكا إلهي خلافة دي سيدين ليبيا للكو إذن دحلسين sidii kuwii idinka horreeyayba loo dhaxal siiyey walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum diintooda baa ilaahay subxaanaه wa tacaala makansiin doona oo ta quwada leh koraysan noqon doonta walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna baqahooda dabadeedna ilaahay subxaanaه wa tacaala nabad buu ugu bedeli doonaa shardigu waa yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shaya waa adduunka marka la joogo ilaahay wuxuu leeyahy nabadda adduun baan idinku siinaya aayaadkani waxay ka warramayaan adduunyo aakhirana wahum min fazacin yowmaidin aaminuun baa ilaahay leeyahy aakhirana way badbaadayaan oo fazac iyo dhibta ka jirta labada goorba badbaaday leeyihin baa ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala nabaddu iyo deganaanshiyaha siyaasadeed waa gaaya
وإسلامك اعتباريا